السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي غالي جميل كسر جوكتان وايد السلامي وشخص صومالي وعبد الحكيم عثمان نور وكم قاعد إير شيخ صومالي حرت الشيخة من أبوليس مينيسوتا. أنت يتقان يا أنت أنا قومبا ومضى إسلام كاميل كسر جوكان وحان يدكوا سلامي سلام تا اسلام کا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ رامش کریم بدن مانتا با وحن بافین ایا مانتا حلکن ساد قلوان کے او ارکتین برنامش کو واد ارکتین مرکا مانتا وحا حلکن لگا بافین ایوا لیدین شیخ دونا سوگلا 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 soogala asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan qofka maanta halkan laga baafinayo waa laydiin sheegi doonaa soogala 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 meel kastaad marasaan yaa waa qofkaan hadda isaa wacanaya war u kaadinni ahow saacadaysa soo qabta lama jooga u kaadi saaxiib gacali wax badanba ma jiraan wax badan la sheegi maayo war jacayl baa kaa batay war soogala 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 war yaalehe maanta waxaan halkan ka baafinayaa islaantii milyuun dhiiqa ahayd oo beryahan caydi ummadda joojisay maxaa isbedelay wax isweydiin ma xumeeye wax isweydaarin baa daran maxaa isbedelay oo milyuun dhiiqo ay u joojisay caydi ummadda waa su-aal u baahan in la isweydiiyo waa su-aal u baahan in la isweydiiyo laba sano ayay ummadda caayse oo culimada caayse oo culimada ka been sheegase oo caruurteeda xitaa ka been sheegase oo ay tiri wiilkaygaa idilay sanadka bacad soo gasha oo tiri ima dilin been buu ahaa oo waxaad aragteen ay faafinaysay maanta way aamustay maxaa isbedelay maxaa isbedelay milyuun maxaa aamusiyey waa in la isweydiiyo milyuun dhiiqo waxaa aamusiyey waa in la isweydiiyo soomaaliyeey hadal hadal baad barateena milyuun dhiiqo waxaa aaminsiiyo waa in la isweydiiyo soomaalidu waxay ku maamahaan nimaan kuu rarayn yuuna kuu furin milyuun dhiiqo minnesota markay joogtay kaba ayna lahayn bay u geliyeen kaba waaweyn way ku socon kari weyday marka waxaa aaminsiiyeen waa iska garan kartaan dani waa seeto dan baa maanta milyuun dhiiqo u run sheegtay inay ummadda soomaaliyeed isku nabtay rabtaa oo istiraahda maskiin baan ahay caawiya youtube-ka ay dadka ku caayisay baa laga xidhay xitaa caruurteeda ku cayda ee kaga been sheegtay marka dani waa seeto milyuun dhiiqo dan baa halkaa dhigtay mana loo naxayo ma loo naxayo qof caawin karaana ma jiro qof wax siin karaana ma jiro ama cayda jooji ama ha joojinin xerta shiikhu noloshooda kaa daba laalaadaya gudaafadiya milyuun dhiiqo dan baa u run sheegtay arizonay u qaxday gaadhigeedii in bool ku yaallaa insha allah barseys baa ii socda insha allah bidillahi karim isbedel weyn baad arki doontaan laga yaabay gaadhigii milyuun dhiiqo xerta lagu wareejiyayna arki doontaan waana samaynanaa waa samaynanaa waa samaynanaa insha allah bidillahi karim hadduu ilaahay naf nagu gaarsiiyo waa la soo wareegannaa waana samaynanaa insha allah xaraashkaanu ka qayb qaadanna xaq baana u leenna markaas jeebkaygaa buuxa jeebkaygaa duu baxna soo qaadan karna marka xaraashka la geeyo big deal maaha marka insha allah milyuun dhiiqo ha la baafiyo waa baafinaya waxaad ku tiraahdaan ninkii sheekh soomaali ahaa ayaa ku raadinayay wax kalena kumu raadinayne inuu kugu digto ayuu kugu raadinayay marka abartii milyuun dhiiqo dadkii u xidhay dadkii kabaha waaweyn u xidhayo maanta meel ku sheega islaantii nacaladi ha ku dhacdo milyuun dhiiqo nacaladi ha ku dhacdo anaa maanta la soo taagan oo berri la taagan oo saa dambe la taagan habar faasuqada waxaa la yidhi habaar waalid qof qabaa ma harsado milyuun dhiiqo habaar waalid ayay qabtay milyuun dhiiqo habaar waalid ayay qabtay habaar waalid qof qabaana ma harsado marka weligeed saasay u guurasaa geediga u ahaanasa
منيها بوليس بيجوكتي وايس كدغنان لهيد لبديده 300 بقول با لو توري لها مر بقفكي كسور بها استعاون لها سومالي دو ضد جعل لكن waxay ku ciyaartay dadan lagu ciyaarin janta fagax ayaa ka dhacday janta fagax dani waa seeto milyoon dhiqo yaa la caawinin qofka milyoon dhiqo caawiya iska jiro aan soo ogaan xarta sheekhu soo ogaadaan waxa weeyaan hawshiisu waa Arizona weeyaa waa janta fagax marka Soomaaliya waa in salaam yaa meel kasta joogtaan xarta sheekhu عندنا كما بقان أنا هين الله هي شرعية مرقايان العاون هبرتاس نجاست المهدي كبدان شكت إيمان الآن أنت أصاب فريسة يوتو ورم حيكو فيها فينس ما حديث فيكو فيها فينس كنت يا شيخ سوديس وقال لدي قستان يس شيخ سوديس وقال لدي قستان وحفي عمبونا نوشيك لكن أدوك محد نوشيك آديقو وحد نوشيك إيشيك مليون ديقوي بل شيخ سوديس وقال تسقرب لكتا أوتيل شيخ سوزيز بوا دقيس تاري يوتيوب ليه نعالا ديكو قد عضي نعالا ديكو قد عضي مليون ديقو الدم باكور هون شاك تاي مرقا حالة وعوين ساق واللقو ديكتا دول هدو كو درنان جرايا دادو كم مليون ديقا قبتو واكو دير صدي بلداي اوي هورتي واتا سيد دبشتاي شيخ واكن ما انت ايه بري هالكاسو تاغن يهي واسكا فاهمي كرتان qofkii milyoon caawiya xawaaladaha dhan baaritaan baa ku socda qofkii milyoon caawiya ee shilin uga dira Minnesota hayee harta sheekhu liiska waxa lagu daraya khair laawayaash laba sano aanu ka daba laadnaa ugu harta sheekhu laba sano ay dadka ka daba laadnaa aakhirka qofku Arizona uu carara iyo qof California lagu soo qura saaray isku bedela وادي السلامي أصحاب تقالق إن شاء الله بإذن الله كريم بلنتينو وواحنا الله يسكي قبطو مليون ديقو انت يسوق الشاب يوحي كل هذا إسام علي كل الكشرات أبيري لما أرى رجل وح أي شيك تيويد إنا أمت السلسلة تارتا مسكينة يسكي ديسا هبينو أوحي كدو الأويسة صريبتي صبحي ما يسافر استعيد وجه بران بك إسام علي دي ديسا نع الله نجاستا تهي كيال nijaasiya danta ku ruu sheegtay maanta ana ku baafinay anaan ku raadinay bafant min soo dhana waa ka qaxday danta ku ruu sheegtay dad si joogi lahayn shabash shabax ba ahan lahay taala talla alay ya milyoon diiqo waxaan aad u la yaabay gabdha yar oo Soomaaliyeed oo ay dhali karto oo $200 intay siiyaan yiraahda kaali dadka iicay yaa waxay ku leeyihiin way nacaawinaysaa milyoon oo dadka ay caawisa war gabadhii ay dhashay oo 25 jir oo single mother ah triple ugu jirtay Soomaalidu waxay ku maamahan haday dubleeyeen dabadooday ku qarsan lahaayeen milyoon haday sharaf leedahay gabadha yar ayaydu tahay iyo gabadha ay dhashay 25 jir oo 4 bal ugu jira umay gooyeen marka waa idin ka baxaya maraba inaan ku sii dheeraado milyoon dhiqayaan la caawinin halka ka ooyda habeen iyo maali oh thank you yeah I'll cast you thank you so much yeah I'll cast you the habeeniya maalin milyoon dhiqo harta sheekhu saasay ku jafayeen habeeniya maalin marka waa kaas bisha 14 keedana hadii aan oka county laga waayo anaoka county hadii laga waayo august 14 sergeant warren baa ku go'an hadan ku sii sheegaya waran arasta bal ugu jiraya waana lagu soo xiraya oo wallahi oo billahi oo tullahi 14 bish arar maxkamada go maxkamada xarta sheekhu saarayaan go wallahi sergeant warren bal ugu jiraya waana lagu soo xiraya waliga been kuma dhaaran laakiin maanta waxaan hubo ayaan ku sheegay waran arasta bal ugu jiraya waana lagu soo qabanaya marka waxaan leeyahay meel kasta joogtaan shacabka Soomaaliyeed guuleysta harta sheekha waad in salaamay hawl fiican ayaad bulshada aan u hayna hadaanay harta ogadanay marka waad in salaama dhamaantiin meel kasta joogtaan okay ah it's not working
Okay, hold on. We'll go up there and see what's going on. Okay, thank you. Meel kastaad joogtaan waa idin salaamay. Marka waxaan idinkaga tagayaa gool iyo gobonnimo. Qofkii doonaya inuu caawiyo agoonta ha siiyo dadka agoonta ah, aan ubad kalahayn, dadka aan ubad kalahayn waayeelka ah, dadka agoonta ah, masaajidada milyoon dhiqayn waxba lagu caawini. Hadday sharaf leedahay dadki xitaa beesha ogaadeena Minnesota wax kale iska dhaaf milyuun waxay u ka bixiyeen scholarshipkii kooraskii ugu horeeyay qaatay markay ka soo baxdeen caydooday ku bilowday. Marka awalba qof sharaf lama ahay. Waxaan idinkaga tagayaa gool iyo gabanimo noolaada.